قدوميها وكان كسره اس سي بصير حاجي علي او كما قادر جمال كنتو دوار جمال تيفيغا درويش ميديا جروب وا دواهي وانو ايدين ما دعلنيا دمانتين محمد دغاني اديغا يا دمان كروغا ان شاء الله قدوميها مالدويتي واحد تكتين مقالادا ابو هولي وفتي بلاران كتستي كورن حالات ديغانا داسي ايو واحد كسارتين محمد وو ديغان كاسي قودهان وحوها ديغان آدو ديغان جاور روباني كم مغضو وكم مغضو ماركتي ديغانان شو ينبت قليو دينا عكلا dadku waxa ay dad maragtay ku jira dagaal waadnu dalas aanood oo kale oo sida aad ogtahay dagaal baa inagu socda gobolada SSC marka dadkaas waxa ay ahaayeen waxa kaliye marka ay hayeen waxa weeye ama ay naga wareysteen ama iyagu ay iska wareysanayeen ama magaalada marka dhexmarto aad ku arkaysay maragtay dad hadalaya dagaalkan iyo sidii la isaga saari lahaa nimanka markatay Soomaaliland argagixisada ah ee dardaaran wixii ay nagu biirin kariyeen oo maartay haday tahay wasiirka boosay iyo tiknoolajiyada oo markaa aan wada soconay xamirka yimi wixii dardaaran ay dawladda u fariyeen aan soo fareen waa fareen wasiirka annagana waan u waranay meesha uu maray halgankeenu guud ahaan caalamka iyo gudaha intaba iyo waxyaalaha aan u baahanahay inaynu meelayno doonayno inaynu maareeyay xojinno oo aynu doonno inaynu maareeyay sii kordhino marka safarkaas uu ahaa safar guuleed ee dhamaan ee gobolka cayn degmooyinka wasimaada sida Woodward London ee intaas oo dhan waa balle harac waa soo marnay xagan koonfurta sool ee dhumay xeen kalabay intaas oo dhan waan soo maray dadku waxa ay dad isku duuban oo midnimo iyo maareeyay kalgacal uu ka muuqdo aan gudoomiye isma kamid ah isnada ayaa barito aadaya magaalada Muqdisho aan dawladda federaalkana wali mowqifkeeda ma cadeyn xagga SSC arimaha ka waran aan maxamed qarow aan horta isnadaasi waa la isku raacay in la diro madaxweynuhu dhowr jeer uu madaxweynaha dawladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu xisbada soo diray isnada dhaqanka laakiin intaba duruuf baa inagu gadaaneyd oo waxaanu nimo dagaal ku jira maalintii ugu dambeysay waxay 16ka bishan May inay maareeyay la kulmaan madaxweynaha laakiin taas maareeyay dib u dhac baa ku jimin oo atii 18kii May 19kii baa ay soo qaadeen nimankaas weerar ku soo qaadeen SRM2 deegaankeena marka madaxweynuhu waa ka jiray safar dibadda marka waxa la isku raacay isimada in la isdhaybiyo maadaama isimadu hadda ay hayaan wasiirkii gobolada SSC in qaarna la diro ay madaxweynaha casuumadiisa ka jawaabaan qaarna ay halkan ku haraan marka waxay ahayd casuumad maaragtay si wadar ogola loogu diray nimanka maaragtay isimada loo diray marka wax dhibaato ma jiraan haddii la ka dhigo wixii dee maaragtay talaana waxay kula soo noqon doonaan deegaanka iyo dad gudoomiye waatan horay ay gudi nabad raadin ah oo ka socda deegaanada Koonfur beelaha Hawiye iyo Raxweyn ugaasiyadoodii ay yimaadeen laasaxaanood kadibna ay haddana tageen magaalada Hargeysa arrimahaas horta xaggee wax ku dambeeyeen maxamed odayaasha waa kuwii halkan inoogu yimi waa kuwii arkay isimadeenna waa kuwii arkay isimadii oo sidoo kale Puntland gudahaan kadibna waa kuwii tagay Hargeysa ilaa deer Hargeysa ku sugan yihiin waxa igu maqalaa in waqtiga isa ku gaaminayay oo ku soo noqday magaalada Xamar oo muddo 3 sano joogay lana kulmay ra-iisul wasaaraha kadibna fariin uu keenay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadibna uu noqday marka ma garan karo casuumaddan hadda ismadeena la casuumay inay ka dambeyso fariin uu ka siday maamulka hororka halka jooga marka de kulli nimankaas isimada ay koobarka yimi aad iyo aad u dadaaleen makhraatina way ka ahaayeen wixii ka dhacay burburkii aanood
marka waxaan u maleynayaa nimankaas dayo waajibkoodi Soomaalinimo iyo mid islaanimo waa guteen mana filayo wax inaga lidii kuwa inay maareeytay ku maqan yihiin laakiin nimanka aad ee falaagada ee dalka ka go'ay ee Soomaalidiidka oo baan u maleynayaa qancuntooda inay ku maqan yihiin gudoomiye waxa sheegtay in ay ku sugan yihiin gudigii nabad faadinta ee wali Hargeysa qaar ay soo baxeen ay federaalka yimaadeen kadibna ay dib ugu noqdeen iyagoo ku sugan halkaas ayuu madaxweyne maamulkan maanta dhaweeyd 18ka uu bare ka cadeeyay in dagaalka uusan istaageen xuduudadoodina ay waaqif tahay in ay soo xirtaan taa marka maxaa lagu oran karaa taa de waxa lagu oran karaa in laga oran karaa horta ninkani waxa weeye iyo kicinkiisu iyo guud ahaan bade nimanka Soomaalidiinka qofka hadduu jira Soomaaliya waa ka go'an oo ku raacsan yahay oo principalka iyo hadafka COVID-19 qofkii ku raacay cidduu doono ha noqdeen ama dadka gobollada Sool iyo waxaan leeyahay Togo dheer iyo Booy Galbeed aad dego ama meel walba wqooyiga meel kastaa ka degay ninkii Soomaaliya kala goynteeda ku raacay horta mabda uu aaminsan yahay Muusafi iyo aaminsan yahay marka ninkaas nin wanaag ogol ma aha waa nin kusoo talagalay maaragta cindi qaba oo maaragtay kursiga usoo fuulay inuu ku argoosto laakiin dee waana ku ceeboobay waana ku fashilmay una suurabi mayso nin nabadgelyo diyaar u ahna ma idinka maadaama aad tahay hoggaankii sare hadda SSC isimada SSC dhammaan waxay horey u soo sheegeen in aan wax wada hadal ah ayna gelin ilaa ciidamadu ay tagaan xuduudahoodii og hadda haddii garaadadii loo yeeray dowladda federaalkuna ay haddana isma xagga laga soo kaxeeyo oo ay wada hadal laga furo arrimahaasi taa miyaa la oran karaa idinka waxaa sameyseen tanaasul maxamed aqanow dadka hadda siyaasadda ama dhaqanka u haya masiirka mandaqada SSC ee qaatumo marna mowqifkoodi isma bedelin waxaa ka go'an ciidamadaasi inay ka sokeyn og meel ka sokeyso oo lagu wada hadlaya ma jiro marka taas waa laga midaysan yahay cidii ama gruubkii isku daya ama isima ha noqdaan ama annaga hoggaanka ha noqdo ama saddexiisoodka ha noqdo ama siyaasiyiin kale oo meelaha jooga ama badlaan ha joogaan ama ha joogaan meesha la yidhaahdo federaalka wax laga yeelaya ma jiro iraadada shacabkaana shaqeynaya dhowaan waxaa la soo saaray guddi 54 qofood ah oo matalaya ayaha SSC arrimaha guddiga balka iyo nabawra guddigaasi waa guddigii maxamed ow ay ku caddaa qaraarkii ka soo baxay simada iyo waxgaradka gobollada SSC bishii 2aad ee February 6-deedii maalintii nimankaas ay dagaal ku soo qaadeen maaragtay magaalada Laascaanood sidii iyadoo markiiba la sameyn lahaa oo la gudageli lahaa hawshii waa tii nimankaas maaragtay dagaalkii ay soo qaadeen waxaa loo jeestay marka intii markaa gacanta ku haysay maamulka unbaa markaa dee dagaalka sii waday imika rajaynaynaa 54-kii intoodii badneyd waa soo xaroodan magaalada Laascaanood gacantaana inaynu maamulka ku dhisanno gacantaana ku qabsanno oo aynu maaragtay maamulkeeni dhisno oo aynu sidaan u noqono maamul la siman maamulada kale ee ka jira dalka haddii hadda dowladda federaalku ay meesha keento xildhibaanada nabadoonada xagga ka yimid ay soo raacaan oo idin yiraahdaan meesha ku hadala oo hala gaaro arrintaas ma yeelaysaan anagu horta marna in nabadgelyo maanan diidin laakiin nabadgelyadeedu waxay ku xidhan tahay iyo dagaalka joojintiisa shuruudaasi ku xidhan kaasi waxba naguma leh gardaray ku joogaan gobolka adduunku waa la yaaban yahay haddii ay soo kaxaystaan wax adduunka oo dhan haddii ay reer galbeed soo kaxaystaan oo adduunka cidday kaashanayaan ay kaashadaan wax ka hooseeya nimankaasi inay deegaanada SSC ka baxaan oo dibadda ka tagaan ma jiro wax aan ka hooseeyo oo aan yeelino marka ay halkaa tagaana kama wada hadli karno wax siyaasada iyo wax isku darsiya waxaanu ka wada hadlaynaa waa nabadgelyo iyo sidii mandaqada lagu wada beexay
أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول أيانا إسكولات كي كبعضي هادنا والصفرية أو إحنا اللي هي جوش عدة مراجع قلبيت كا بريجا مع هرمرة هذا رطان إلى سميسان سياد شعب كا وجو إنسان جوا بهلا محمد هو سؤال ونكسن أرتا أنا وينتي ورا عدين بان كتري وقاسيني بالو مر قرا عقلي بقصود دوب وأي نجات كان أو أي مارتى عندما بسني بقليا ولا بحان أنت أصوتير بن أبيني كريوس وأبيني واتيجي وين أقولان ما إنه دب أقولان ما إنه إن ما تضيع دو أي نجوستي روبك يكنا عدو أي كرنتو واحد رجيني نهدي لا يكدي بسيط وقول نقصها بدن إن أنا نمان كايسة سعرنا هدي كوب حوايان ومي هدي كوب حوايان إن أنا نحوق سكايسة سعرنا سورة قلما إن أفرتي جهو إلا سعانو بغايد إن يصدح فريا واللبدي إن ودو يتي بريغا يتي قلبات يتي وقويك إن يصدح دابا فريا ماها مركا وحابد نودان نمانكو نمان إياقا أنو كايسان الله سعانو مركا وحي نقضون تا إن شاء الله لبلا شيء البيت كي يبرق يوقي صدق وافر إن شاء الله. وقول تبعتي قلت يا جبدي مشهد أساسي هي مشهد الصوماليات ما حد قدر يسوي شيء نسا. وحنا مدة صوماليات نرتد يسوي شيء إني يا ماركتي إن هالجن كمشكرو إني النقلات يبقى ثان وأي هالجن كريمة هالجن قبيل ما هالجن قبل ما وهالجن قرن هير قرنا. dadkani waxay difaacayaan waa midnimadii iyo sharafti iyo karaamadii iyo midnimadii umada Soomaaliyeed ee saas oo tahay cidna ugu dudimaayaan maartay inay iyagu kaligood difaacaan oo nimanka ka saaraan laakiin waajib ba saaran umada Soomaaliyeed mar dhawna waa la xisaab qabi doonaa wadani walba oo Soomaaliya meel kasta joogay waxa horta la maxaad ku darsatay gobnimadoonki iyo xoreyntii iyo xajintii midnimada umada Soomaaliyeed ee ka dhacay gobolada SSC waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha si gaar ah SSC ee qaatay adduunkan ku nool dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inay midnimada marka hore adkeeyaan oo sida maanta ay mid ka yihiin u midoobaan maalkooda iyo murugoodaba ay maaragtay mideeyaan dalka dadka ka maqan ay ku soo noqdaan waayo maskaxdii dadka waa maqan tahay soddon kisane ugu dambeeyay gaar ahaan 15 kisanadood ee ay nimankan ee argagixisada ay magaalada haysteen yaa dalku dadkii lahaa ay ka tageen alxamdulillaah maanta intii maaragtay dad badan baa ku soo noqday ee waxaan rajaynayaa inta ka maqan ee gobolada dhow ku suganay inay soo xiroodaan kuwa dibadda jiraana inay yimaadaan sidii ay dhaqaalaha ugu taageeri jireen inay laba jibaaraan waxaan idin ku bashaarinaynaa maalin dhow dalka in la xoreyn doono dalkeenuna ama gobolada SSC-na ay noqon doonaan gobolada ugu horumarka iyo nabadgelyada badan dalka Soomaaliya. Asmada Buulaan iyo degmooyinkeedii waxaa loo dareeray doorasho qofi cod ah oo muddo sanado aad u tiro badan ah lixdankii ugu dambeysay ka waran arintaasi ka dhacday maamulka Buulaan
أي سجل سينما أو قبتين إن لقبه 4.5. محمد غنو هذه أدنى سلوينيا وحياة كنتي متساوي كيدت كبتلان إدوينا بتلان وعدد دول النمدا أو بسيل أو وقت كان أي كسو قاعدي أفرل أتن سنة كدي أي كسو قاعد معي وحياة كقبل كريان شنتي سنة غوري دت كاني وعدد يجو دول النمدا أي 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 السمية oo iyagu jacel oo soo banbaxa oo maartay ay ka go'antahay inay dawlad noqdaan oo dimuqraadiyad ay hirgeliyaan marka maanta aday ku dhigadeen horeyna waa la isugu dayay ma suuroobin laakiin maanta waa la mahadii hadii ay soddon iyo saddex degmo laga qabtay doorashadaas inta nugaal laga qaban doono insha Allah weega soo socda marka waan balyeynaynaa waan soo dhaweynaynaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maareeyaan noqdaan hormoodka dimuqraadiyadda ummada Soomaaliya kaas wuxuu ahaa gudoomiyaha hoggaanka sare ee SSC Bashir Ali Jamal Bashir waxa aad u mahadsantahay